waxa horta waxaan xaaladda Muqdisho maanta ku jirto waa xaalad muddo dheer laga degayay. Dad badanna ay qabeen inay imaanayso. Rajada la qabanayay ahayd in madaxweynihii hore maaragtay Farmaajo inuu dareen iyo damqasho iyo Soomaalinimo un ku jirto iyo wax turriin ah oo dadkan xamar u tuayo. Qaxa adarkiiseena shalay ilaa hameen hore ka socday magaalada Muqdisho waxa weeye dadku aad ayay qibrad ugu leeyihiin in korkooda lagu dagaalamo qatarta ay leedahay way yaqaaniin markastana waxay ogyihiin qolo kasta oo marka hore sii taxday inay ka badbaado badanta kuwii dib u dhacay waxaa jirta sidaad ogtihiinba magaalada dee in laysu ciidamo aruursanayo oo dee maaragtay ciidamo gobollo uu ka keenay Farmaajo galmudugana ciidanka ka keenay Baladweyne oo ciidanka ka keenay shalay airportka magaalada Baydhabo xogta aan hayo uu xiraa shalay dadka looma ogoleyn macnaheeduna waxay tahay waxaan dadka loo ogoleyn waxa weeyaan waa arrin military waa arrin ciidan waa arrin sira qatarta ay leedahay marka in magaalada ciidan lagu soo daabulo oo gada laga keeno dadka xamar way fahamsan yihiin sababtaasna waa midda maanta qatarta keenaysa banaanbaxa marka magaalada ka dhacaya waxay ku tusay dadka cabsida way iska dhaafeen rajada ay ka qabeen in loo damqado oo damiir yimaado oo dowladan Farmaajo uu hoggaaminayo ay dadka u naxdana meesha way ka baxdeen marka waxaa muuqata dadku inay gacantooda iyo madaxooda iyo muruqooda ay doonayaan inay ku qaataan oo yiraahdaan ma ogolin waxa soo socda aan iga daran waxa maanta aan ku dhex jiro ciidamada kala baxaya calankii Soomaaliya kulligood wada labisan aan isleeyahay sababta ugu weyn ay tahay Farmaajo go'aanka uu qaatay ee ah inuu kuwana gobollada kasoo daabulayo kuwana ay xuduudihii kasoo baxayaan iyo meeshii furimihii magaalada jeeda furimihii kasoo baxayaan oo magaalada xamar dib ugu soo laabanayaan waxay fursad siinaysaa Farmaajo wuxuu fursad siinayaa Al-Shabaab in ay si xor ah kula wareegaan xarumihii ciidamadu ay ka dagaalamayeen iyo meeshii dhaqanka dhiigga iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixinayay 6-8 sano lasoo dhaafay waana nasiib darre aad u weyn haddii aan laga hortegin oo Rooble iyo labadii maamul gobolood ee aan isleeyahay aaday u dayaceen mas-uuliyadda uga aadaneed dadka ay matalayaan haddii ayna ku dhiiranin oysan meeshaas ka soo bixin waayahay waan gartay marka xakamaynta Muqdisho gudaheeda adigoo soo koobaya mas-uuliyiinta booliiska xilligan maxaa la gudboon mas-uuliyiinta ciidamada Soomaaliya hadduu yahay dable ilaa darajada ugu sareysa waxaa la siman maanta inay eegaan Farmaajo waqtigiisa waa dhamaaday Farmaajana dowladdiisu hadday rabto maalmaha sii joogto ma bilaabaa joogto laakiin inaysan waddankan sii xukumeyna way iska cadda qof kastoo marka bulshada meeshaadka geli lahayd maanta si aad kayso waxaan kula dardaarmi lahay marka hadalkayga waxaan kula dardaarmi lahay Rooble Prime Minister Rooble iyo mas-uuliyadda maanta asaga la siman waxaan u malaynayaa kalsoonidii lagu qabay wuxuu uga soo tagay hotel Dikeley markii shirkii bishii la soo dhaafay bilaawgeeda uu la galay maamul goboleedyada iyo uu kula jiray murashaxiinta mucaaradka kalsoonidii halkaas ma uga soo tagay habeen madow ayaa lagu kala tagay oo wax kasta oo lagala hadlay oo rajada international community way ka qabtay oo halkaas isagoo gacmo maran kaga soo tagay uu yiri Farmaajo ayaa wax kasta u celinaya waxay ahayd guuldarro waxay ahayd quudarro waxay ahayd kalsooni darro hadda go'aanka uu shala qaatay waa mid geesinimo leh waa go'aan saxa oo Soomaaliyana ku badbaadinayo asaguna isku badbaadinayo Farmaajo uu ka daba hadlay wuxuu muujiyey inuusan ixtiraamna u haynin wax mas-uuliyadahu u hayaan aysan jirin Rooble waxaad xasuusatiin marka allah u naxariisteen Nuur Cadde 2008 dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo hal sano u dhimaneed Cabdullaahi Yuusuf oo heysta sharciyad baarlamaankii markaas jiray oo sharciyad ay ku bedeli karaan heysta Nuur Cadde dhiirri oo naftiisa ku dhiiraday ayuu ku badbaadiyey inuu yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf raalli ahow ciidamada Itoobiya Soomaaliya ha ka baxeen dadka Soomaaliyeed maaragtay isku yimaadeen isbahaysigii casmara oo markaas Jabuuti jooga wada hadal aan la galno nabad aan qaadanno dhiirri bay ahayd mandeeday haysteen baarlamaanku madaxweynuhu waqtigu haystay maanta Rooble asaga oo madaxweyne aan waqti haysta la jooga baarlamaan aan waqti haysta ridi kale la jooga go'aan iyo geesinimo laga rabaa caawa gurigii madaxweyne qoorqoor ayay ku shirsan yihiin cid uma maqna dadkii goofurta Soomaaliya matalay hawiyihii xabar matalay cid uma maqna waxaa laga doonayaa in ay mas-uuliyadooda qaataan waxa kaliya oo loogu heli karo oo international community ugu heli karto maanta Rooble iyo nimanka maamul goboleedyada nimanka mucaaradka ay saameliyeen siyaasadda ay ugu heli karaan waa in laga arko inuu yahay nin ka soo go'ay mowqifkii shalay gacmahayga waxaan u dhiibtay qalbigayga waxaan u dhiibtay Farmaajo waxa horta waxaan xaaladda Muqdisho maanta ku jirto waa xaalad muddo dheer laga degayay
dad badan ay qabeen inay iimaaneyso rajada la qabanayay ahayd in madaxweynihii hore maaragtay Farmaajo inuu dareen iyo damqasho iyo Soomaalinimo uu ku jirto iyo wax turiin ah oo dadkan xamar u toobay qaxa adarkiisayna shalay ilaa hameen hore ka socday magaalada Muqdisho waxa weeye dadku aad ayay qirrad ugu leeyihiin in korkooda lagu dagaalamo qatarta ay leedahay way yaqaaniin markastana waxay ogyihiin qolo kasta oo markii hore sii taxday inay ka badbaado badanta kuwii dib u dhacay waxaa jirta sidaad ogtihiin ba magaalada de in la soo ciidamo aruursanayo oo de maaragtay ciidamo gobolow ka keenay Farmaajo galmudugan oo ciidanka ka keenay balad weyn oo ciidanka ka keenay shalay airport-ka magaalada Baydhabo xogta aan hayo wuxuu xiraa shalay dadka loo ogoleyn macnaheedu waxay tahay waxaan dadka loo ogoleyn waxa weeyaan waa arin military waa arin ciidan waa arin sira qatarta ay leedahay marka in magaalada ciidan lagu soo daabulo oo gidan laga keeno dadka xamar way fahamsan yihiin sababtaasna waa mid maanta qatarta keenis banaanbaxa marka magaalada ka dhacaya waxay ku tusay dadka cabsida way iska dhaafeen rajada ay ka qabeen in loo damqado oo damiir yimaado oo dowladan Farmaajo uu hoggaaminayo ay dadka u naxdana meesha way ka baxday marka waxa muuqata dadku inay gacantooda iyo madaxooda iyo muruqooda ay doonayaan inay ku qaataan oo yiraahdaan ma ogolin waxa soo socdaan iyaga dana waxa maanta ku dhex jiro ciidamada kala baxaya calankii Soomaaliya kulligood wada labisan aan isleeyahay sababta ugu weyn ay tahay Farmaajo go'aanka uu qaatay ayaa inuu kuwana gobolada kasoo daabulayo kuwana ay xuduudihii kasoo baxayaan iyo meeshii furimihii baan loo jeedaa furimihii kasoo baxayaan oo magaalada Xamardib ugu soo laabanayaan waxay fursad siinaysaa Farmaajo wuxuu fursad siinayaa Al-Shabaab in ay si xor ah kula wareegaan xarumaha ciidamadu ay ka dagaalamayeen iyo meeshii dhaqanka dhiigga iyo dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixintay 6-8 sano la soo dhaafay waana nasiib darro aad u weyn haddii aan laga hortagin oo Rooble iyo labada maamul gobolood ee aan isleeyahay aad u dayaceen mas-uuliyadda uga aadaneed dadka ay matalayaan haddii ayna ku dhiiranin oo aysan meeshaas ka soo bixin waayahay waan gartay marka xakamaynta Muqdisho gudaheeda adigoo soo koobaya mas-uuliyiinta booliiska xilligan maxaa la gudboon mas-uuliyiinta ciidamada Soomaaliya haddii uu yahay dable ilaa darajada ugu sareysa waxaa la siman maanta inay eegaan Farmaajo waqtigiisa waa dhamaaday Farmaajana dawladdiisu hadday rabto maalmaha sii joogto oo bilaabay joogto laakiin inaysan waddankan sii xukumeyna way iska cadda qof kasta oo marka bulshada meeshaadka geli lahayd maanta si aad kayso waxaan kula dardaarmi lahay marka hadalkayga waxaan kula dardaarmi lahay Rooble Prime Minister Rooble iyo mas-uuliyadda maanta asaga la siman waxaan u maleynayaa kalsoonidii lagu qabay wuxuu uga soo tagay hotel Dekeley markii shirki bishii la soo dhaafay bilaawgeeda uu la galay maamul goboleedyada iyo uu kula jiray murashaxiinta mucaaradka kalsoonidii halkaas buu uga soo tagay habeen madow ayaa lagu kala tagay oo wax kasta oo lagala hadlay oo rajada international community way ka qabtay oo halkaas asagoo gacmo maran kaga soo tagay yiri Farmaajo ayaa wax kasta u celinaya waxay ahayd guul darro waxay ahayd quud darro waxay ahayd kalsooni darro hadda go'aanka uu shala qaatay waa mid geesinimo leh waa go'aan saxa oo Soomaaliyana ku badbaadinayo asaguna isku badbaadinayo Farmaajo uu ka daba hadlay wuxuu muujiyay inuusan ixtiraamna u haynin wax mas-uuliyadda uu hayaana aysan jirin Rooble waxaad xasuusatiin marka Allah u naxariistay Nuur Cadde 2008 dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo hal sano u dhimaneed Cabdullaahi Yuusuf oo heysta sharciyad baarlamaankii markaas jiray oo sharciyad ay ku bedeli karaan heysta Nuur Cadde niiri oo naftiisa ku dhiiraday ayuu ku badbaadiyay inuu yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf raalli ahow ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka baxeen dadka Soomaaliyeed maaragtay isku yimaadeen isbahaysigii casmara oo markaas Jabuuti jooga wada hadal aan la galno nabad aan qaadano niiri bay ahayd mandeeday haysteen baarlamaanku madaxweynuhu waqtiga uu haystay maanta Rooble asagoo oo madaxweyne aan waqti haysan la jooga baarlamaan aan waqti haysan oo ridi kale la jooga go'aan iyo geesinimo laga rabaa caawa gurigii madaxweyne qoorqoor ayay ku shirsan yihiin cid uma maqna dadkii goofurta Soomaaliya matalay hawiyihii xabar matalay cid uma maqna waxaa laga doonayaa in ay mas-uuliyadooda qaataan waxa kaliya loogu heli karo oo international community ugu heli karto maanta Rooble iyo nimanka maamul goboleedyada nimanka mucaaradka ay saameeyeen siyaasadda ay ugu heli karaan waa in laga arko inuu yahay nin ka soo go'ay mowqifkii shalay gacmahayga waxaan u dhiibtay qalbigayga waxaan u dhiibtay Farmaajo.